أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إذا لكم ملك سود جنود على ذلك جوكتان ومركلة يبرنامج شذي ناس كذا شفتين أيرو تي في وبرنامج كجارة رنتي أنو كجاه لدونو أورجو إيه أو كتال حنو بدن أو برشة الصومالي أي هبيني درار لقولن قلايسو وحنو كجاه لدونا على ذا بدن الصومالي يد أير تجارة عن سجوني أو تابانيسا برنامج كان لدونا بودا برنامج كا xaaladda maanta ka dhacday magaalada Balxaabo oo ka tirsan gobolka Gedo ee barnaamijka waxaa igu martiya mudane Xasan Yuusuf Wal oo ah cilmi baare madax banaan inta badan wax ka qoro arrimaha geeska Afrika mudane Xasan soo dhawayn kadib wax doonayna wax ka weydiiyo su'aashayda koowaad ee ah dhalinyarada Soomaaliyeed ee dabka lagu gurayo bal xaaladooda dhawaana waddankii baa tagtay wax badan baad soo aragtay hididiilo badan ayaa ka muuqday bal ku soo dhawow dhalinyaradaas iyo waxay ku sugan yihiin iyo xaaladooda soo dhawow Faisal marka hore waa maasan tahay aad baan kaaga mahadcelinayaa fursadan adiga iyo bahda Aero TV marka hore inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun waxaan halkan tacsi uga dirayaa dadkii maantayto sida gardarada ah loogu laayay magaalada Balad Xaawo intii ku dhimatay labada dhinacba dad Soomaaliya ayaa meesha ku baaba'ay oo aan runtii mudnayn in maantay ay halkaa ku leedaan ama halkaas ay geeri ka dhacdo walaal waxa weeye intii dhaawacantayna eebaha u boogadhayo walaal sidaas sheegtay waxa meesha ku dhimanaya waa wiilal Soomaaliyeed runtiina waxaad yara moodaa waxa weeye inaynan ka waantoobin in aynu mar walbaba dhalinyarada laga dhigto xaabo dabka lagu shito oo iyagii warmaha laysugu dhiibo arrintaasi waxa weeye waxaad moodaa Soomaalidu inaysan aysan weli ka waantoobin hase ahaatee waxa weeye dhalinyarada Soomaaliyeed meel kastaba sidaa ayaa dabka lagu shidanayaa oo ay u isticmaalayaan dadyow dana gaara leh ama ha ahaadaan Soomaali ama ha ahaadaan dadyow dowla oo dibadaha ka yimid marka walaal waxa weeye arintaasna looma tooghayo qaarkood waxa weeye badday ku dhimanayaan qaarkood waxa weeye qolay u dagaalamayaan aan jirin oo waxay yihiin aan la garanayn marka waxa weeye walaal waa ayaan darawey wayay dabcan saaka runtii waxaynu saasadaha iyo social media ka aragnay dagaalkii ka soo koobay meeshaas wixii ka dhacay falxumadii ka dhacday dadkii ku leedahay waxaynu aragnay dhalinyaro Soomaaliyeed oo aad u diihaleysan ama diifaysan oo qaarkood leeyahay waa maxabiis oo runtii ka murugaysan waxa dhacay runtii wajiyadooda ka muuqata inay ka murugaysan yihiin bal dhalinyaradaasi marka aad xaaladooda qiimeyso diifta kan waqti wajigooda iyo diihalka iyo gaajada saarnay iyo dhulkiina oo aad tagtay bal sawirka halkaa kaaga baxay bal wax yani bal anaga iyo daawadayaasha bal wax nooga sheeg walaal saa sheegtay waxa weeye wajiyadooda ayay ka muuqatay inkastoo taliyaha ciidamada uu sheegay in maxaabiistii maantayto ay isugu jireen laba qaybood qaybi ay ahaayeen qayb hadda ka soo digtay oo tiri anagu waanu is soo dhiibaynaa qayb kalena ay ahayd qayb iyagu marka iyada la soo qalday oo haduu eebba kuu idmaayo isgaarsiinta iyo taleefanada iyo mar hore laga qaatay oo dee lagu sameeyay maskaxda laga bedelo ama afqaad waxa lagu yiraahdo brainwashed loo sheegay in ay ku dagaalamayaan qadiyad iyo siyaasad aan jirin marka iyada oo ay dabada ka riixayso dowladda Kenya marka walaal waxa weeye wixii meesha ka dhacay waxay ahaayeen wax aad u foolxun runtii kuwa la soo qalday qudhoodu waatay ay ka qoomameynayeen oo qaarkood waxa ay sheegeen in la soo qalday been loo sheegay muxuu ayeeto ayna maaragtay diyaar u yihiin in maaragtay arrinkaas ay faraha ka laabtaan marka walaal waxa weeye dhalinyarada sidaas oo kale ayaa weligeedba loo qaldaayay intii hadda 30 sano ay la soo dhaafay haddana loo qaldaayaa waa arrin la rabo waalidka iyo dadka culimada iyo dadka waxgaradka in ay yiraahdaan
war intee in la eg bayno shidan karnaa, intee in la eg bayno duban karnaa da'yarta. Arrinkaasi walaal waxa weeye waa arrin loo baahan yahay in lagu baraarugo. Mudane Xasan, runtii wax badan ayaad ka qortay arrimaha Geeska Afrika iyo siyaasadda. Gobolka Gedo intii u dambeysay, runtii waxaan oran karnaa waxay la daalatayeen bulshadaasi dhibaatooyin iyo tacaddi kaga imanayo dhinaca ciidamada KDF-ka ee Kenya. Maxaad is leedahay, maxaa dadka reer Gedo, gaar ahaan Belad Xaawo, Luuq, Doolow, Ceelwaaq, inta jiidaha yaalla, maxaa dhibaatada u gaar yeelay baad is leedahay? Soo dhawo mar kale. Walaal, horta waxa weeye magaalada Belad Xaawo waa magaalo qadiima, waa magaalo istraatiijiga weyn, waa magaalo muhiim u ah isku xirka gobolka Gedo iyo Geeska, ha ahaato dhankan kale Itoobiyaanka, xataa dhankan kale Doolo iyo dhankan iyo Suufka, dhankaana Demandheera ayaa maaragtay waxay u tahay very strategic. Marka qofka mar walbaba Belad Xaawo haystaa waxa weeye goob muhiima ayuu haystaa. Meesha qolooyinkan Kenyatiguna waa halka ay u doorteen in ciidamadan ay ku tababaraan oo ay ku ururiyaan. Ciidamadan hadda ay Kenya meesha ku ururisana ma aha ciidamo loogu talagalay qorshe dhow, ma aha, waa ciidamo laga leeyahay qorshe fog laga leeyahay oo strategically meeshaas waxa weeye xataa dhulka iyo goobta iyo logisticada iyo wax walbaba waxay aad muhiim ugu tahay. Waa dadka Kenya ayay muhiim ugu tahay. Midda kale waa magaalo lacag badan oo ay kasoo gasho oo majaxaabinta iyo dibka ay u daran tahay ama ay u nugushahay. Hadda waxaad arkayseen maanteeto in ay gabaad ka dhigteen xarunta telecommunication Hormuud, kambanigan Hormuud. Hormuudna saa ula socotaanba waxa ay u bartilmaameedsan tahay kambaniyada reer Kenya in la burburiyo, sida taliyaha ciidanka uu sheegayna. Markii ay gabaad ka dhigteen xaruntaas, waxay qaateen go'aan ah in aysan burburin, in aysan dhibaateen goobtaas. Xaruntu waa kambaniga Hormuud. Marka walaal waxa weeye macno badan ayay magaalada Belad Xaawo ku fadhidaa. Waa magaalo dad badan oo bableish, dadweynaheedu ay aad u badan yihiin, dhaqaalo badan ay kasoo galaan, dowladda ay kasoo gasho. Sababtaas bayna dowladdu ay mudnaanta u siisay inay difaac ka gasho magaalada Belad Xaawo. Waa yahay, haddaynu isdul taagno kilibsyadii laga duubay gudoomiyaha degmada marka uu ka hadlayay, waxa uu ka hadlay in arrinta dhibaatada meesha ka socota aysan shaqo ku lahayn shacabka, siduu hadalka u dhigay. Walaalada ay yihiin reer Mandheera, reer Wajeer, reer Garissa, oo uu yiri waan ka xunnahay, waynan dareensanahay inaad nala dareensantihiin dhibaatada meesha ka socota. Marka shacabkii reer NFD mar hadday arrintani ay kasoo horjeedaan gudheeda, waa ayaad leedahay cidda shacabka kasoo dulbooday ee dibadda ka wado magaalada Belad Xaawo? Walaal, daraha Kenya ee istraatiijiga ah ee ay ka leedahay Soomaaliya cidna dhag jalaq u siinay mayso, gaar ahaan dadka Soomaalida. Dadka Soomaalida ee NFD degan iyaga ayaa walaal dhiban. Maalin dhaweeyta qayladaanta iyo waxa ay geysteen, cid dhag jalaq u siisay ma jirto. Ilaa heer waad ogeyd waxa dhacday waxa weeye nimanka xildhibaanada ee kasoo gala gobolka NFD in haddii ay is urursadeen ay u tageen dowladda federaalka iyo Muqdisho ay tageen oo ay kala hadleen oo yiraahdeen dhibka annaga ayuu inagu dhacaya. Sidaas darteed waa in waan iyo wanaag aanu ka talinaa si xaaladan ay u degto. Dowladda Kenya uma jeedo wariyaha waa wariyaha wey, Soomaaliga Soomaali ayuu u yahay, wax ay daneynayso oo ma jirto. Midda kale waxa weeye, sidaad ogtahayba horaantii sanadkii hore markii ay dhacday ciidamadan proxy-ga ama ciidamadan ay dowladda Kenya ay soo abaabulayso weeraradii hore ay soo qaaday, waad ogeydeen in la isla galay dhankan Mandheera. Dadka reer Mandheera waxaa ku dhacday waxa weeye qax iyo burbur iyo dhibaato ayaa soo gaartay. Marka waxa ay og yihiin waxa weeye haddii la isqabsado oo lagu diriro dhulkaas, in iyaga ku dhowdu aysan ka badbaadeen balaayada.
وهي أن بل سان قدر كان وقتها جنوا أما أنا وجد منه لأن يردي اللي برسنا يوحي شيء إن توضا بدن إن هاي أن وح اللي يقان الدبو وضد هذا لا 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 عيدا مين يجي إن وح يرد دولار وانكس لا يقصوا وضي إن كلو وح يرد عن كلمة علوق نن وح يرد عن كلمة دوبلي مد وح يرد كسماي عن كلمة قبل جون ترك لأن يري هاي أن وح إن شيء يعني أنت بدن إن كقوم مين يعني وح عن داعية قال كنا وح يردين وح روش يعني هو بلصين يو بس أنا دجال لوودين، مركا دتك وحى وضع، ما محرنت اللوشي لا يا ودت سوماليات، ولا قرن يو هبل يهبل يهبل لا قرن يو محرنت اللوشي لا محي واردين تو عرطة علي، وكي لا يهين أو أرنتا وين بيدقل لا يهين. إن ولا الواحد ويا هرتا إن مركا الدجال قلنا يو لان يردا، إن مرو الواحد جست طب استعمالان هو إن يجمر تدا. استعمالها أما سياسات هاتو أما قبيل هاتو أما العق هاتو إن ورر أن مقلة يي وح كم إذا إن مركي مانتي تعيد مدى السود قال قليين إن لش جاي إن إذا مدى كان ياتجو أي قدال كتشوجان أو يجونا أي دجال كجليان يعني وح نكون شيء وعوي وعيالها لقول لي رجلينا يي إن اللي يردو أي كده قاشو إن توضب بدننا نيت وما حين dagaal qosan ku sheegay waxa way sidoo janaka ciidamada xogga dalka Soomaaliyeed uu sheegay laba qaybood bay isugu jireen qor koox soo digtay ama qayb soo digtay oo tiri in waxaanu waanu baxsan doonaa oo de fursad ayay ino tahay inaan markii dagaalku uu dhaco inaan is soo dhiibno oo horaa loo ogaa qaybti kalena waxa way walaal waxa way qaar lacag la siiyo aan macna lahayn qaar ma aragtay si dadban ma aragtay qabiil iyo waxaan jirin loo sheego marka siyaabo kala duwan ayaa lagu soo dagaal galiyay dhalinyaradan iyagu ku dhawd anagu yaray dhibanayaal aan ugu yeero siyaabo kala duwan ayaa walaal loo soo dagaal galiyay wayahay xasan waynu ka sii gudbeynaa dabcan waxa darban oo la sugaya dhawaan in wadanka ay doorasho ka qabsoonto Soomaalidu waxay tiraahdaa warafka iyo weedha maxaa kulmiyay dagaalkan iminka la eclaamiyay bariyahan ba lagu gulguulayay doorashada la sugayo arrimaha wadanka ka taagan wax maxaa isku soo beegay walaal waxa way sad ogtahay Djibouti waxa ay soo dirtay guddi xaqiiq raadin ayay 3-4 week hore soo dirtay markii guddigaasi ay ku soo wajahnaayeen nankan Kenya iyo ciidankaas meesha fadhiye waa laga qaaday si kumeel gaara ayaa xaaladii markaa loo dajiyay kadib markii gudigii ay meeshii hooshoodii u tageen ay soo dhameysteen ciidankii dib ayaa loo soo abaabulay waana laga warqabay in ay weerar soo qaadayaan oo waa loo diyaar garoobay oo waa in la iska difaaco walaal waxa weeye ciidankan yimid marka qoshoodu wuxuu ahaa ma aha ciidan ku fikiray inay magaalada balad xaawo ay qabsadaan iyo inay goob qabsadaan إذا كان أربش بوها وح إنه وح أربشان إن أي قلقل جليان إنه يرادان ماشي دبا كنعي إن صار لسه عتد وعوي إن واحد ترى وان أي جرودين كيهين بالشدة عالم كه وهذا قبل هذا قدود قبل هذا قاركود إن أي تجين سيد قل مدوكو كله يو بنتلان يو كونفور قلبت واحد ترى وان ay bulshada caalamku ay wado si doorashadu waqtigeeda ugu qabsoonto in ayna noqoto doorasho loo dhan yahay oo dowlad goboleedyada oo dhan ay ka qayb galaan markii ay arrinkaasi jirto ayaa mar walba waxa weeye waxa la soo maleeyaa qorsho un la rabo in ma aragtay lagu dhibaateeyo dadaalada socda ee la rabo in wadanka siyaasadiisa iyo hore loogu dhaqaajiyo marka timing-ka waqtigu waa la filayay in waxaanu ay dhacaayaan waa la filayay waana la ogaa inay kulansanayaan dhaqdhaqaaqyada nabadeed iyo fal ka yimaada Kenya wayahay mudane Hassan dhaqdhaqaaqa aad sheegtay taliyaha ciidanka sida uu hadlay runtii waxa uu sheegay magaalada dhinac in laga soo galay tan iyo xalayna ay jireen dagaal habada goos goos ah waxa uu sheegay in ciidamada ay qabteen ay yihiin boqolaal marka ciidamada boqolaalka ah ee tirada badan boqolaal markii aad waa ciidamo aad u tira badan
مين الكبد دان كرين إن إني أربع شيئين هذا مرة بقول لي إن مين النقو كرين إذا ما لو تلقي لي الدقمة ده نقب صدام إن ولا الوحوية إن إذا ماذا نور بقوله إذا إيو دي كمانان إذا نهو حوق الدلك الصوماليات ودبابات كودة إيو ودنيهين هرتا إن عقلي قل ماها إن إسكوبة بعنيك كران إن واحد اللي قصو دقال قليسان كوشي غينا وحيا هايد إن كينيا أي يدو أي كتيري قدالبان إذا كيستاقا يايو إذنكو إن سيوهور مرا إن ولا الوحوية sida waxa ka garan kartaaba in aysan labada awoodood aan la isbarbar dhigi karin een xilliga ay ku qaadatay sida taliyu sheegay xalay ayay arbushka bilaabeen een waa haway intu waagu ka bariyay ayaa loo sugay markii waagu u bariyayna saacad yar ayay ku qaadatay in lagu soo afjiro intooda badanna een waqtiga waxa sii dheereeyay waxa weeye een laba guri ayay galeen oo kamid ay gurigaas hormuud ay degan tahay marka waxa waqtiga dheereeyay waxa weeye waa arintaas dheereysa ma ahane kuma qaadan marka halkaas ayaad ka garan kartaa ciidankan inuu sanahayn ciidan loo soo abaabulay dagaal maalinlaha iyo 23 minda wayahay een wasaaradda arrimaha dibadda dalka Kenya isla maanta waxay soo saartay qoraal ay leedahay wixii ka dhacay balad xawa iyo madeera dhexdooda waan ka xunnahay mana doonayna in wadanka dagaal galo waxa kaloon cabsii ka qabnaa in ay soo barakacaan qaxooti badan oo Kenya soo gala hadalka markaad qiimeysaa halka maxaa kaaga soo baxay een walaal waxa weeye farta bugtay meeshayda asoo Kenya way ogtahay waxa ay sameysay een waxayna ogtahay cawaaqab xumada ka dhalanaysa een muxuu ayeeto dagaalka maantay een kii hore waynu ogeyn oo waxa ka dhacay in Mandera la isla galay in Soomaaliya ay haduu eeb ku idmaayo ay tustay in Kenya aysan ka gabanayn oo haddii ay noqoto xataa gacan ka hadal in aysan ay muxuu ayeeto aysan dhabarka jeedinayn een maantayna wixii meesha ka dhacay sidoo kale waxay mararka yihiin in Soomaaliya aysan u dulqaadan doonin gardarro iyo haduu Ilaahay idinkeeda leeyahay daantaansi marka Kenya een waxa ay durba ay dadka adduunka ka gadeysa ay u sheegaysaa in waxaanu ay yihiin wax Soomaalida dhexdeeda laakiin walaal wax Soomaalida dhexdeeda inaysan ahayn cid walba og Soomaaliyana waxa ay go'aan ku gaartay in iyada qudheedu ay istifaacayso maanta waxa weeye waxyaalaha kale aad garan kartid waxa weeye Kenya way ogeyd in weere ka tabaabushaysatay in dagaalku uusan u fidin ee dhankan kale Yemen dheer iyo sidii waagi dhaweeyto dhacday oo kale ee Soomaaliyana runtii waxa ka muuqatay ciidankeeda een qaangaarnimo ayaa ka muuqatay iyo professionalism een ma aysan ayrsan oo de gudaha Kenya la islama gelin laakiin intii yareed ee baxsatay waxa la ogyahay waxa weeye in muxuu ayeeto ay Kenya galeen marka walaal waxa weeye Kenya waxa weeye waxa ay isaga baryeelaysa oo waxaan meesha jirin dadku iyo adduunkuna waa ogyihiin wayahay mudanahan ee gabagabadii barnaamijkeena aan ku sii saqaynaa een dhawaan waxaad ka soo noqotay wadankii waxaad tagtay meelo badan oo wadanka ka mid ah een dhalinyarada iyo bulshada iyo heedidiilada iyo nayaayirada ku jirta waad soo aragtay een dhalinyarada Soomaaliyeed ee dabka lagu gurayo ee imika aynu maanta kuwa ugu dambeey hadalkooda aan dul taaganahay iyo kuwa kale oo fara badan oo imika la leelinayo la soo wado farrimaha aad gudbinaysid maxay tahay een walaal waxaan leeyahay waxa weeye ee dhalinyarada Soomaaliyeed een horta runtii een meelo badan baan tagay een waxyaalahan ku soo arkayna waxa weeye dhalinyaro aad hididiilo iyo han ugu jiro inay dalkooda wax ka qabsadaan in ay haduu eeb ku idmaayo ay aaminaan dalkooda waxyaalaha een yareeyay in dadku ay badda isku shubaan dhalinyaradu oo ay tahriibaan waxa kamida waxaan ku soo arkay Soomaaliya ee dhalinyaradu waxa weey qaar ee muxuu ayeeto bajaajkii bay wataan qaar waxa weey maqaayadihii bay ka shaqeysanayaan qaar waxbarashii ku jiraan qaar ciidamada kala duwan ee xoogga dalka Soomaaliyeed ayay u shaqo doonanayaan marka runtii ee waxaan la kulmay
oon wareys ka qaaday intii aan joogay Soomaaliya ilaa 200 qof 120 qof waxay ahaayeen dhalinyaro 120 ka qof 80 kamid ah oo aan si toos ah oo si randomly aan ula kulmay waa ay shaqeynayeen oo qaar qaar ciidamay ahaayeen qaar waayto waxbay baranayeen qaar shaqaale dawladeed bay ahaayeen qaar waxay ahaayeen muxuu ayeeyto shaqaale rayida marka waxa muuqata waxaan soo arkay waxa weeye dhalinyaro hididiilo iyo han ay gashay in dalkoodu ay minaan oo ay wax ka qabsadaan wayahay gabagabadii bulshada Soomaaliyeed ee ku dhaqan NFD oo iyaga laftooda inta badan lagu tilmaamay inay dhibanayaal yihiin ciidamada KDF ay dhibanayaal u yihiin bulshada xadiyaalka ah sida magaalada Baladxaawa xaaladan markay sidaan oo kale tahay hooyooyinka iyo aabayaasha meesha ku gabloomay waa maxay iyagana fariintaad u direyso waa maxay dowladda Kenya fariintaad u direyso waa maxay dowladda federaalka Soomaaliyeed fariintaad u direyso walaalle horta dadka NFD iyaga qudhood waa dhibanayaal weeye oo runtii waxa weeye waan muxuu ahayta la shaacine dhibka iyaga qudhood waa haystaa haddii xataa ay dhib u dhacdana dadka ugu horreeya dhibta ku dhacaysa waa iyaga anigu waxaan leeyahay waxa weeye dadaalada aad wadeen oo ah in aad iska bari yeeshaan balaayada halkaa kasoo socotaa waxaan leeyahay dadka ree NFD in ay sii wadaan oo ay cadaadis ku saaraan dowladda Kenya in ay gardarrada joojiso ciidankeeda ay kala soo baxdo xuduudda beneedka in ay bannaanka uga saarto ciidankaas maliishiyada oo ay rabto inay ku dimandaabiyeyso dadka iyo dalka Soomaaliya arrintaasaan u dirayaa odayaasha dhaqanka iyo waxgaradka ree NFD dowladda Soomaaliyana waxaan leeyahay hadduu eebu ku yimaada meeshaas dhibaata ka dhacday maanta dhibaatadaas ka dhacdayna waxa loo baahan yahay cadaalad bay u baahan yihiin caruurtii yaryareed ee meesha ku dhimatay hooyooyinkii meesha ku dhintay wixii la burburiyey meeshaas dadkaas cadaalad bay u baahan yihiin anigu waxaan leeyahay waxa weeye waa in si degdeg ah wada kasta channel kastaba ha ahaato ama mid international ha ahaato ama mid gudaha ahaate waa in la fura gal dacwadeed waa in dacwad la fura wey waa in lasoo maxkamadeeyo dadkii dhagar qabayaashaha dadkii dhibkan geystay ama ha joogaan ama ha dheeraadaan waa in maxkamad la saaraa arrintaas ayaan dowladda federaalka aan u soo jeedinayaa meeshaas waxun baa ka dhacay xasuuq baa ka dhacay dad masaakiina oo caruur oo waxba galabsan ayaa meeshaas ayaa lagu baabacshay arrintaas ayaan dowladda federaalka iyana u soo jeedinayaa mar kale dhalinyarada Soomaaliyeed oo la qaldayna iyagana waxaan leeyahay walaalayaalow waxa weeye waad aragtaan waxa dhibka ku dhacayo waa idinka waxaan leeyahay ka feejignaada in badan baa dhal isticmaalay maxsuulkeedina waanu garan karnaa waxaanu garan karnaa waxa weeye kii igu dambeeyay maantayto oo ah in aad hooyo Soomaaliyeed iyo wiil Soomaaliyeed iyo aabba Soomaaliyeed inaad xabad ku dishid adigiina maanta gacanta lagu hayo maxbuus aad tahay oo dhibna aad geysatay ninka ku soo dirayna uusan xataa Soomaali ahayne nin Kenyaatiya amarkiis iyo qorshihiis iyo dantiis lagu soo diray waxaan leeyahay walaalayaalow Soomaali baad tihiin walaalihiin weyeen dadkaad weeraraysaan arrintaa ka waantooba ayaan leeyahay fariinta ugu dambeysa oo bulshada naga soo gaaraysa waxay leeyihiin Soomaaliya waa dalka keliya ninka dibindaabyada wada ama dambiilaha uu ku nabadgalo maxaa dambiilaha loo maxkamadeyn laayahay maxaa dambiilaha loola xisaabtami laayahay maxaa dambiilaha loogu sacbutumaya ayaa la leeyahay soo dhawow walaal arrintaasi waxa weeye waa waxa na ragaadiye weeye waa waxa kheyrkee naga reebe weeye in kuwa dhibka geystay kuwa ku naaxa dhibka iyo dheefta muxuu ahayd kuwa ku naaxa dadka Soomaaliyeed dhiigooda in ay yihiin dad iska mushaaxaya oo aan cid maxkamadeynaysa jirin cid muxuu ahayd wax raacanaysa ay jirin dambiyadii ay galeenna maantayto ay iska nabad ku joogaan waxyaalaha aan la yaabay oo ilaahay hadda aan la yaabanay waxa weeye TPLF
ان كوعدي تكريغا او دارغتي او دغرقبياشا او دولده اثيوبيا اي قارنا ان مخايت اي كوراد جوكتو قارنا اي ليسي قارنا اي مخايت محكمتين اي حبس كو جيره ان سوماليا لوغه دربانتوميو او لوغه اوينيو وعيالا عجيب كان كو شيغيا وعيالا marka اي سوماليا تي بي ال اف اي ugu badbaadeysa waxa weeye waxaan yaani nalugu abaabiyay oo nalugu ma aragtay maskaxda nalugu brain wash nalugu in dambiiruhu iyo dhagar qabuhu ay nagu dhaxnoolaan karaan iyagoon la maxkamadeen iyagoon dambi loo raacan sidaas la aligeed kuwa hadda dibka maanta geystay iyo kuwa geysan doonaba iyo kuwa hadda ka hor geystay waxa weeye way ku badbaadayaan oo amaan bay ku hadlayaan marka halka waxa naga qaldan waxa weeye nidaamka cadaaladda ayaa naga qaldan dad islaam ahayn u nahay islaanimaynu sheeganayna waxaynu leenahay aanu ma aragtay diinta yaan isku xukuno aynu diinta ma aragtay wasalada la tukanaya 24 ka saacba la tukanaya haddana cadaalad isku ma xukuno kan dhagar qabaha kan dibta geysta walaale way ku badbaadayaan dalkeena marka waxa weeye waxa qof walba marka uu ugu dhiranayo inuu ma aragtay balaay ka shaqeeyo inuu dhigmiirad noqdo inuu dilal noqdo inuu daba dhilif noqdo waxa weeye meesha cadaaladu kama jirto marka anigu waxaan leeyahay dawladda laftirkeeda waxyaalahan ugu dhiirigelinaya weeye in cadaalad la helo ee culumada iyo dadka wax garadkaana waxaan leeyahay war waxa na burburiyay waxa na baabashay waxa cid walbaba ay noo soo haweysanayso walaal waxa weeye cadaalad baan dalkeenna oolan war cadaalada aan isku dhaqno ilaahay aan ka baqno aad baad u mahadsan tahay mudane xasan yuusuf wal oo ah qoraa madax banaan jooga magaalada Northampton gobolka Northamptonshire wadanka Ingiriiska barnaamijkeena intaajka diilada ee maanta kaga hadlaynay xaaladii ka soo cusboonaatay gobolka Gada gaar ahaan degmada Baladxaawa ayaan inta ku soo afmeeray inta dhimatay waxa la Allah u naxariisto daawadayaasha qiimaha leh waxaa u dambeeyay xildhibaan aadan jaamacka ahayn oo salaamayna iyo asxaabta dhan mudane xasan waxaan ku leenahay guuleyso wabaasantahay walaal